بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياري وكسو دبادة بيشكيغا دادة جنال وفيشيال سوماليي وحاجرتو عني دادة ترتن نواغي لحيو وحانا مركاني تي انكو ترتمو هنا نقفكي ورقارو كون سبسكرايب أساس درتي دا قفكا سيتين وحاواي ميت كميدا ولا لا جار كأنهاني مريو مركينا نشيغو بلان ساسي إهيد saa darteed marka waxaan ku heshiinay qofkii horgaaro kun subscribe ina la gaaro wuxuu bilaabay maalintii sabtida ah hadda shalay saaki markuu itusay wuxuu sii maray 500 oo subscribe saa darteed in keegi marka aan balanta aan galin waxaan maray 300 saa u jeedaanbo 300 maray hadana intaan ugu darsoontay markii Soomaalida walaalahayga u bandhigtay saa darteed markuu waxa idin karaa kunkaasi inaysan iga horgaarin aan tuso Soomaalida inay yihiin dad isjecel inay yihiin Soomaalida dad isku gargaar inay yihiin Soomaalida dad tixgeliyo walaaltinimada saa darteed qofkaasi tii inaad igi helisaan rabaa iyo gargaarsiisan subscribe-yadaasi tii ilaa laga gaaro kunkaas channel-keygu waa Dada channel official subscribe isaar idinkoo maasan waa maasantii inshaallah.